مركز فوق هيك عندي هذا هيك غلانكا الدرس كان شرحها هاي هو من المسارة بالعبش وحا ان تبونا جمكا هاي هذا كان يجب شوي هاي الكهرباء هاي انا مش هلوح تبيني نوبي كنت هنا قوصحة يجي جريتيفوين كأي تسعين مين رفسارين وقاب ومبي عن كي لبتها عن اللوبين وقال هذا ما انت يدعو لهذا كي غرق وحين قلينا هوسا من صارك وددا كل حدا تولدا يو كل في كم حاجة والله كيد أبير كيد أبير كيد أبير كيد أبير وددا سوق حدا يقول مدة وكو هاي سات دباسة مركا لقيمة هي دباسة سر الغونسة أما هاي من بعد waxay ka wareegaan dadku bogaan halkii ay 20 ka ama 30 ugu tahay bogaan ay la 30 km ama 40 km ku jiraa oo sidaal ka dhigay oo kharashay loo gaadi keedid si mutadaw aan ma yeyn dadkii inay hawsha ugu bilaabayna oo yoga leh halkan taagan in noolahan iyo maamul ahaanba kulay qaran kala taan bay ku weynaa iyo hay'ada dib ajnabiga waxaan idin ku soo gabagabeynayaa hawsha ay maanta fulinno way qorsheysan البروفيس السين عيا واسبات كذي ثلاثين عيا وها الله يلعن يوم رب اللي تكلم يا رجل رجل يلك سوى زي بعيا سرع جا لبت جديدة سرع جا سوى أسك إن جي إيه يكي عالم جا هذا وأنا هون سوى أسك قبل هذا سوى حدي أنا تا لجوا هسه كان كذا ما ندم كذي نقولين العرقه لو حوا لو كسر بحيس أنا تجينا لك دهون يعني هذا يوم هذا هم كذي يا رب وإن أيل كرا أمر قادم نسوا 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 قادم بين نعم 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 waa weeyaa dadkaas waa go'doon marka aan eegay warbixin kala duwan oo aan ka qaaday dadka waxa is waafaqday inay meesha lahayd in baag tahay wallahi waa kul kiimaka arrintu waxa loogu dhigay tuulada dhexdeeda kulkoodi waxa loo mari waayo wada loo maro oo miina ka horeysa waa la dhisan lahayd beerihii barkadii ay shacabku qoteen si uu cabdi kuma rabay way xirantay 40 beelood bay isu yimid oo qoday haddana miina loo mar waayo gaadiidkii iyo alaabtii la geyn lahaa ama biyihii lagu shubi lahaa ama kii waxa xilay waa meeladii shaqadii wax waliba tuuladan way ka xidhan yihiin waxaanay ku reebtay cawaaqib xogdan bay ugeysatay waan ahay intaas annagu maanta waa taanuunimi bale horta waddada iyo xaaladeeda inaan sahan ku samayno waa mahadsanti dawadayaashiina magaalada intaasan wixii aanugu nugu ku riixay dheeraad waan u baahan gudoomiyey oo ku sidoo horta waa si wanaagsan ah iyo horta meesha aan meel ayaan daran waayaan daran waxaad moodaysay anuu marka hore waxaa taa taariikhda jamhuuriyadda waxay kaga jirtaa meel aad u weyn
sababtoo meeshan meesha waa laga talaabay bay ahay ilmo todhabi mari jirtay horti soo ma garan laakiin weli wax si xaqiiqa u dirta oo yimaada ha wuu yar yahay iminka labadii oday ugu dambaysay halkay lugaa ku goysay waa sheekhi iyo labadii neel maadeerta ha kal horena waa kii gurigan kula qacday waa samid way qacday yani waxa weeyaan waa wax mar walba taagan waa tan sidii jiray oo kala wax weyn hadii aan waxaan misir xataa hadii maanta ay xataa hadii la keeno geed aanay been waxa wargi wada ciidanka ah geed aanay ku oolin rafaas ma jirto de baruudi geed ka dugu taagan tahay halkana bitta kale soo ma garan maani marka waxa wax u baahan tahay baadid waqti yar qaadato oo la fahmiyo oo ji biidan keenu sigir reebayo iyo tii waxa uu iska dhigay de labadiiba afarta galabnimona annagaa soo geli jirnay gelinka hore oo dhan iyagaa xisriyo meesha maalintii iga haysan jirta anaguna afar galabnimo nimanka taalka ilaa waa beri marka horta meeshu waa meel iyo kadibana weliba ilaa afar kilomitro iminka wadadaa ka hooseysa iyo intuusan yare waraabale ka soo halkaana dooxaa beed ilaa xireed ay degaaa jarmal halkana xireedan caalgudii ku janaayo markaa kulliba horta intana waxa u baahan tahay imika halkan gaarigii shikaada yaalla geedahan maraaga ana gaarigii muxuu ahay kiyaga sigaada oo jii marka in yar la dhaafo kii khashaafo kii cadaa khashaafo dhanaada yaalnatareeg baa isaba yaallay markaa kulliba horta waxa u baahan tahay bal in la saaro culays farabe soo ma garan kal hore inamid way yimaadeen deed waxay joogeen bil dee bishii markaa anagu ma garan karo sababtee mar haddaanay wixii aanay baaritaan siman aanay walaalahayn ilaan qalabkii ma hayne imika gaarigii geedkii ay kula qaxday inaaddeedbaaamaraaamaduusa uga daatay miyay kusoo guuri anigu waxa weeyaan lama baarin de yaa xabadii qaraxda laakiin mataanaheedii aaamarka inaad waxa wey horta dalka hay-ado fara badan baa jooga laakiin waxaan aada u rajo weynahay taa jumhuuriyadda loo sameeyey muxuu ahaay inay wax qabato oo iyada because de la jeclaa kahaysa wadankii kan lagu soo go-ayaana waa qoys marka kulliba soo mar gala kulna aaaaaxadbay tahay way kuwa ioogsiday way meelad balaayo ku ogeyd oo aad aragtay oo dee laga shaqaynaayo farxadda ku kordsoo madgarani anigu hoos baan joogaayo waatigeedii xeradii bulaxaare iyada iyo luhaya wadadii isku xidhay jeedboo minaysan mana marno ceel gar iska baxaysay gargaare tagaysa labada caybood dhex maraysay iyona sieed bay xidhantahay soo maydan garanay bal markaa kolleyba horta iyada xaggan looma kicinba bal markaa waxay yeltana ilaahay dhahay de bal halkanna ka bilaaba kolleyba informationadana anugu waxaana gudoomiyaha kuwa daarasada magacayguna waa axmed cali sabmarkaa kulliba odayaashii horta meeshan dayla xaarnin waag yaal buu uraaye kulliba horta kuwii balaayadu ayaa taali oo kuwanii hareera jooga inay lafdoodii ku hagaanna waan jecelahay oay muxuu ahay ay tilmaamaan qaar badan baa jira oo iyagu intay dhiga ku shideen ay qaxiyeen laakiin de wixii dhulka hoostiisa ku jira dee ma garan karaan bal markaa intuu ilaahay idinla kuhumiyo iyo intaynu qaban karno anu waxaad ilaha lagu dadaalo waran maasanti waad maasanti ku doonay waay intaasaynu soo xirinaa barnaamijkeena waanad maasantay annagu wixii awooda awooddaydu way soo xusuustay magaal asaaseheen haddana waxaan ku kalsoonay dadka haysta kuma hogaamiye maxamed xasan walin aqoon badan wey inamadan na waa inama hay-adahoo dhan ka soo qali jiriyey inamadan markaysaa loo xamuusinaynaa waana raggii mushaahidiinta ahaa ee halgankiina galab ahay xabad walaba meeshay saalla ragga garanaya weyy waxaanu ku rasoobanaa insha allahu
ilaahay anaga noo fudeyo taasina ay noqoto sii dalkeenu u ahay hadii ilaahay ka meesha may ku jirtaa miyay ka qaraxday maxaa sidan u galay markaad eegayso aa ugu khasabta badan ee ugu miinada badan degaan ragaysa dooba ciidan ahaa iyo isa meelooda ayaa layda tuuladan dhibaatooyinka haystaa socialka marka looga hadlo waxa weeyaan wadooyinkii waa ka xidhan yihin, iskuulladii waa ka xidhan yihin, biyihii way ka xidhan yihin, beerihii way ka xidhan yihin. Marka laysu geyno waa haa inbaag waxyeelada saamaynta amarhaas reebka meelada ay ku leedahay waa hayn baasi wax horo looga qabti ma jiraan. Waxa weeye dadkaas waa godoon. Marka aan eegay warbixin kala duwan oo aan ka qaaday dadka waxaa iswaafaqday inay meesha lahaa in baag tahay iskuulkii maka caruurta waxaa loogu dhigaa tuula dhexeeda iskuulkoodii waxa loo mari waayo wado loo maro oo miinaa ka horeysa waa la dhisan lahaaye. Beerihii barkadii ay shacbigu qoteen siduu cabdi ka warramay way xidhantay afartan beelood baa isugu yimi oo qoday haddana miinaa loo mari waayo gaadiidkii iyo alaabtii la geyn lahaa ama biyihii lagu shubi lahaa ama kii waxaa xidhay waa meeladii shaqadeedi wax waliba tuuladan way ka xidhan yihiin. Waxaanay ku reebtay cawaaqibxo badan bay u geysatay waana hahay inbaas annagu maanta waa taanuunimi bal horta waddada iyo xaaladeeda inaan sahan ku samayno waa mahadsantiisa odayaashiina magaalada intaasaan iminka labadii oday ee ugu dambeysay halkay lugaa ku goysay waa sheekh iyo labadii meel magaartay magaarta kala horena waa kii gurigan kula kacday yani waxa weeyaan waa wax mar walba taagaiskiladu waxa wea hadii anu waxaan aaminsanay xataa hadii maanta ay xataa hadii la keeno geed aanay deenin wargi wada ciidanka geed aanay ku oolin rafaas ma jirto dee baaruudii geedka bay ku taagan tahay maanii marka horta waxay u baahan tahay baadhid waqti yar qaadatay oo la sahamiyo oo jii
ciida keenu isaga reebayo iyokii waxaadu iska dhigaayey dee labadiiba afar sagalabnimona annakaa soo geli jirnay gelinka hore oo dhan iyagaa xifiyoota meesha maalintiiga haysan anaguna afar galno nimi jirna ilaa waabmarkaa horta meeshu waa meel iyo kadibano weliba ilaa afar kilomitro imika wadadaa ka hooseysa iyo intayare waraabale ka soo halkaana dooxan beed dee ilaa xireedi ay deganaa jarmal halkana xireedan caabudi ay deganaayo markaa kulliba hortakatar waxay u baahan tahay imika halkan gaarigi shikaada yaalla iidahan maraagaana gaarigii muxuu ahay kiyaga sigaaba oo dii marka in yar la dhaafo kii khashaafo kii cadaya khashaafo dhalaada yaalla markaa kulliba horta waxay u baahan tahay bal in la saaro culeyskal hore inamid way yimaadeen dee waxay joogeen bil dee bishii markaa anagu ma garan karo sababta mar haddaanay wixii aanay baaritaan simanaanay wada lahayn ilaan qalabkii ma hayne imika gaarigii geedkii ay kasoo qaxday inaadgeedkaamaraa kusoo guuraanibu waxa weeyaan laba baarin de xabadii qaraxday laakiin makaanaheediiwaxaydegaanciidrunbaabaxegoobtagaaamarka inaad waxa weya horta dalka hay-ado fara badan baa jooga laakiin waxaan aad u rajo weynahay taa jumhuuriyadda loo sameeyey muxuu ahaay inay waxqabato insha allah oo iyada because dee lix jeclaa ka haysa wadankeedi kan laguu soo go-ayaana waa qoyska markaa kulli horta mar kala kulna horta insha allah lakiin saxabay tahay way kuwa inkuhortaway meelad balaayo ku ogeyd oo aad aragtay oo dee laga shaqaynaayo farxadda ku kordhisoo mad garana anigu hoos baan joogaayo wasideedii xeradii bulaxaare iyada wadadii isku xidhaysa sieed boo mina mana marno si ceelay gara ka baxaysay gargaare tagaysa labada caybood dhex maraysa iyona sieed boo xidhanta soo maydan garanay bal markaa kulliba horta iyada xaggan looma kicinba bal markaa waxay yeesanaa ilaha bal halkana ka bilaaba kulliba informationadana anu waxaana gudoomiyaha kuwa daarasala magacayguna waa axmed cali sabmarkaa kulliba odayaashii horta meeshan dayla xaarni waag yaal buu u uraaye kulliba horta kuwii balaayadu ayaa taali waa kuwan iyo hareere jooga inay laftigood idin ku hagaanna waan jecelahaymuxuuahay idin tilmaamaan qaar badan baa jiro oo iyagu intay siga ku shideen ay qaxiyeen laakiin de wixii dhulka hoostiisa ku jira dee ma garan karaan bal markaa intuu ilaahay idinla kuhamiyo iyo intaynu qaban karno anu waxaan ilaaha lagu dadaalo wara maasanti waad maasanti ku doonay waay intaasan soo xirinaa barnaamijkeena waanad maasantay annaguna wixii awooda awooddaydu way soo xusuurtay magaal asaaseheen dana waxaan ku kalsoonay dadka haysta kuma hogaamiyee maxamed xasan aqoon badan saraakiisa la shaqaysaan oo rag aqoon inamadan na waa inama hay-adaha oo dhan kasoo qali kariyey inamadana markaysaa loo xarunsayna waana ragii mujaahidiinta ee halgankiina galab ahay xabad walaba meesha taalla ragga garanaya weye waxaanu ku rajo wanaagsan insha allah in ilaahay anaga noo fogeeyo taasina ay noqoto sii dalkeenu u ahay haddii ilahay kala garan lagu raadraaiidbaguwetay lamitaaduka ahay iyo inay ka duwaciidio gubetay baad arkaysaa ciidii baa gubetay baruudii qaraxeedi oo kaa ya isa dhagax yari kuma jiro wuxuu dhan way waa sil sabinta kolkaad meesha may ku jirtaa miyay ka qaraxday maxaa sidan u galay markaad eegayso
qaybsadaan hay-aduna waa gacan baa laga siin leeyahay haddaba waxaa suurtagal kudigo waa inla dhamaystiro gaadiidkii dadaxa keenayiyotransportkiisuugalayna ayaa bahaashaas dunada ee xaysay ama ay ka xidhay saas darteed ayay u joogtay dulkadani inay u dhamaystiran waana dhibaatooyinka waaweyn ee ay hadduu raasa degaankan marka laga hadlayo saamaynta meel waa ku yeelatay sidaasay hawgab ku noqotay iyadoo ku dhaawacday saddex qof oo qaabaa oo la shaqaynayay hawsha ka shaqaynayay sidaasaana ku noqotay hawgab cagaftay sidaasna waxay isu taagay qorshihii beertan lagaga faaiisan lahaa iyo deefadideediiba halkaasay ku gabaabtay noqdeen markaa waxa weeyaan waa nuka ay dahatan miyadi saamaynta xoogaa ku yeelatay aan ka xidhnayn degaanka ma jiraan beeruhu waa xidhan yihiin baraaguhu waa xidhan yihiin sul waa ka xidhan yihiin oo saqafkii baa ka maqan oo lama saarin sababto a wadadiigaadiskii lasoo marraabay iyana xidhan oo markaa ummadda halkan degan dibaato badan ayaa ka haysata miinada intaasaan kana warbixin kusoo kobay sidaasay hawgab ku noqotay iyadoo ku dhaawacday saddex qof oo qaabaa oo la shaqaynayay hawsha ka shaqaynayay sidaasaana ku noqotay hawgab cagaftay sidaasna waxay isu taagay qorshihii beertan lagaga faaiisan lahaa iyo deefadideediiba halkaasay ku gabaabtay noqdeen markaa waxa weeyaan waa nuka ay dahatan miyadi saamaynta xoogaa ku yeelatay aan ka xidhnayn degaanka ma jiraan beeruhu waa xidhan yihiin baraaguhu waa xidhan yihiin sul waa ka xidhan yihiin oo saqafkii baa ka maqan oo lama saarin sababto a wadadiigaadiskii lasoo marraabay iyana xidhan oo markaa ummadda halkan degan dibaato badan ayaa ka haysata miinada intaasaan kana warbixin kusoo kobay ka
أنت.